ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka madaxweynaha Jabuuti iyo madax kale oo ka socota Afrika ayaa ka qayb galaya xuska maalinta qowmiyadaha Ethiopia oo lagu qabanayo magaalada Samara ee dalkaasi Ethiopia. Warkani waxaa ka soo diray dalka Jabuuti Mikhail Rashid Barre. Xuska sanad guurihii 20-aad ee qowmiyadaha dalka Ethiopia ayaa lagu qabtay magaalada Samara oo caasimadu ah ismaamul goboleedka 4 ee dowladda federaalka Ethiopia. munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay wadamada geeska Afrika oo ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Haylemariam Desalegn. waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ee Ethiopia, iyadoo sidoo kalena ay ka soo qayb galeen madaxda dhaqanka ee qowmiyadaha kala duwan ee dalka Ethiopia. goobtaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ah dhaqamada kala duwan ay leeyihiin qowmiyadaha aadka u badan ee ku nool dalka Ethiopia. sanadkan waxaa ka qayb qaatay koox dhaqameedyo ka socda waddanka jamhuuriyadda Jabuuti oo isugu jira qowmiyadaha dega waddanka Jabuuti lafahaantiisa, iyagoo halkaasina ku soo bandhigay waxdara aad u weyn. waxaana kooxahan dhaqanka kala duwan ee ka socda qowmiyadaha kala duwan ee dalka Jabuuti iyo weliba xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta waddanka Jabuuti oo isugu jira qowmiyadaha dega dalkani horkacayay oo soo qabanqaabiyay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil. qowmiyadaha kala duwan ayaa qowmiyad waliba waxa ay soo bandhigtay qaybaha kala duwan ee ciyaaraha laga ciyaaro goboladooda. sabadan ayaa waxaa hadal ka jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxauna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo xuska 20-aad ee qowmiyadaha dalka Ethiopia ee lagu qabtay gobolka Samara. waxauna sheegay in dalka Ethiopia iyo Jabuuti ay yihiin dad walaalo ah, isla markaana xiriir dhinac walba leh. waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, waxauna sheegay dowladda Ethiopia iyo dowladda Suudaan inay yihiin laba dowladood oo ay ka dhexeeyaan arrimo kala duwan haddii ay noqon lahayd dad iyo deegaan intaba. waxa uu sidoo kale sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka soo qaybgalka munaasabadani, waxa uuna tilmaamay shacabka Ethiopia inay yihiin shacab nabadeed loona baahan yahay in ay nabadooda xajistaan. sidoo kale waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed, waxa uuna sheegay in uu salaan uga sido shacbiga Ethiopia, qowmiyadooda kala duwan, shacbiga Soomaaliyeed, iyo sidoo kale madaxda jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. On behalf of the federal government of Somalia, let me first begin by extending warm greetings from the people of Somalia and in particular the president of the Republic of Somalia, His Excellency Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. I am happy to join you today for the celebration of the 12 nations, nationalities and people's day, one of this country's most important annual events. Mikhail Abdirashid Barre, Radio Television Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.